مدحويني هورا ايه دالكا مرايكن كا دولان ترام او مركلا او شرحان انو كسو لابتو كورسيغا ايا سو لابشادي سا اي ولاع بادان كو هايسا سو غلوتي بادان او يكو تيران سو ماليدا دربيغا كبودي يكو حد كو جهان دالكا مرايكن كا انكا بادان لح دبيع سدح مليان وقوف او مهاجرين شرع دراعا هو قد بي حدكا ايا لحرى مددا او حلكا هايو مدحوينا ها اميكا جو بايدان bishii 2019 ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2023 ayaa jabisay rekordka bilaha ah ee ugu badnaa dadka ka gudbaya xadka ay la kulmaan ciidamada ilaalada xuduudaha taasi oo gaadhay 250 kun oo qof sanadkii 2000 oo ay kasoo wareegtay 24 sano ayaa tiradaasu gaadhay 220 kun oo qof Trump ayaa ku eedeeyay Biden qulqulka soo galootiga sharci darrada ah waxana uu ballan qaaday maalinta ugu horeysa ee uu xilka qabto inuu albaabada u laabayo xadka sidoo kale oo Mareykanka ka musaafirinaya malaayiin sharci darro ku jooga Soomaalida ayaa ka mid ah dadka oo sida gaarka ah ugu bartilmaameedsanayo soo galootiga Mareykanka isagoo dib u soo celinaya amarkiisii 2017kii ee xayiraadda safarka dalal ay Soomaaliya ka mid tahay xayiraadda dhanka safarka ayaa khudbad uu jeediyay bartamaha October 2023kii uu markala ku xusay qorshihiisa inay ku jirto Soomaaliya liiskiisa cusub ee xayiraadda safarka waxa ku jira dadka ka imanaya marinka qasida Liibiya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen iyo dalal kale oo uu arko inay khatar ku yihiin amaanka Mareykanka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ay uga muuqdaan Soomaalidu waxaana sanad walba u socdaa la boqolaal si sharci darro ah ugu safra dalkaas iyagoo doonaya inay noloshooda iyo tan qoysaskoodaba wax ka bedelaan maadaama uu Mareykanku ka mid yahay dalalka ugu fursadaha fiican ee adduunka. Trump oo dib loo soo doorto ayaa wax badan ka bedeli karta rajada kumanaan Soomaali ah oo qaarkood hadda ay ku sugan yihiin kuwa kalena ay naawilayaan tagitaanka Mareykanka. Isxaaq Cabdullaahi CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121